isna dhaxmaray oo muxuu aha warkaas isna dhaxmaray waxa la yiri in culimaa riyooday yaa eebloy eebloy oo ma qodraysaa waxa ay dhigaysanay walaal socoto ho dumaashiga ay martay ay yimid iyo baad dareerka wakan iyo baad xagay almata uu sheeraa amrika intu reerka wadada jiye yuu arakii sii socda rabbi okay kii socdana biyo okay Yeah.